Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Musharax Xildhibaan kursiga Hoob Eber 24 Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo halkan u yimid hanashada kursiga Hoob 24 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, barbaarta gaashaaman ee gobolka, haween, dhalinyaro, aqoonyahan iyo waxgarad ka beesha ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta musharax Xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool, asigoona intaa kadib loo soo gelbiyay halka uu ka degan lahaa magaalada Jowhar. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe Marwo Fartuun Aadan Xeefo iyo sidoo kale Nabadoon Isaaq Gaabo oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kula hadlay saxaafadda ayaa soo dhaweyn waxa ay u muujiyeen musharax Xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool. Bismillaah alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hanu mahadcelinaa maanta dhan waxaan u joognay soo dhaweynta musharax Xaaji Dool waxaan leeyahay musharax soo dhawow deegaanka deegaankaaga waaye ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa taala kuraastii ugu cuslayd ee Hirshabeelle waxaan rajaynayaa doorashada sida balweyna ugu dhacday kala cadaalada iyo doorashada furan inay ugu dhacdo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle doorasho furan oo daah furan saas daraadeed ee nabeesha iska leh kursigan waxaan ka rajaynayaa qof tayo leh inay soo saaraan oo Hirshabeelle wax u taro Shabeellaha dhexe wax u taro dhalinyarada iyo maxay dadka deegaanka ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin qof wax tar leh qofka markii qof wax tar la doorto wax u taraya dhammaan deegaanka kaliya beeshiisa kuma ekaanayo marka waxaan rajaynayaa musharax inaad guuleysato soo dhawaan ku leeyahay waxaan joognaa maanta airportka Shabeellaha dhexe Jowhar waxaan ku soo dhaweynaa Xildhibaan Yuusuf Maxamed Fuley Xaaji Dool oo rabay Xildhibaanka kursiga Eber 24 oo kursiga Daawuud dad badan rabo sida loo jireen loo helima ninki ilaahu qoraan helayo waxaan u sheegaynaa dadka ergada ee boqolkii kowde in waxaan facaya doortano biri ayga u baahay badan shacabka ninki la doortano waxaan rabnaa dadka u shaqeeyo masaakiinta fiiriyo oo wax walba wanaag ka shaqeeyo. Ugu dambeyn musharax Xildhibaan Yuusuf Maxamed Xaaji Dool ayaa sheegay inuu Jowhar u yimid u tartamida kursiga sumadiisu ay tahay Hoob Eber 24 islamarkaana uu sheegay in haddii uu ku guuleysto kursigaasi shaqada ugu horeysa uu ka bilaabi doono deegaan doorashada koowaad ee Jowhar. Soo dhaweynta ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa dadkii badnaay oo faraha badnaa airportka ilaa magaalada oo isu jira dhowr 10 kilomitir ii sacbinaya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Weli waxay tusayaan Hirshabeelle ama Jowhar dadka degan oo Hirshabeelle waa wada nahay dadka ugu soo dhaweyn fiican oo soo dhaweyntooda soo dhaweyn lamid ayna jirin. Waxaan rajaynaynaa maamulka Hirshabeellena sidoo kale inuu noo soo dhaweeyo. Waxaan ognahay madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha doorashadan baarlamaan ku tumaraad wuxuu naga doonaa xidig ku soo baxa oo si habsami ah iyo hufnaan uga soo gudbay ay u dhiman tahay wax ka yar 6 kursi ama 7 kursi asaga iyo maamulkiisana aad ay u mahadsan yihiin madaxweynaha ku xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka iyo inta Hirshabeelle ama wasiirada dhiin dhammaan inta ka shaqeysay doorashadii soo jiitamaysay intaas waa mahadsan yihiin. Waxaa noo dhiman waxa waaye dhammaystirka dadka aniga ka midka ah oo jecel maamulkan inay si fiican ku dhammayn doonaan haddii Ilaahay yiraahdo aanu ogaan doonno ayna xusi doonto taariikhda kursiga macnaha ninkii nasiib Ilaahay calaf uga dhigaana helaya nood macaha inaan anigu aan helo ma ahan wax qoran waaye waa dadaalaynaa insha allah waxaana ka sugaynaa maamulka Hirshabeelle insha allah oo madaxweyne ugu horeeyo inay kursigaas Hoob 024 ama Hoob Eber 24 oo si jawi degana oo loo wada riyaaqi doono oo ku dhammaan doono haddii Ilaahay yiraahdo oo si qabsqabsina masuul ma filayna haddii Ilaahay yiraahdo insha allah. Heer Jowhar waa mahadsan yihiin, miidiyaha Jowhar waa waaye asagana waa dad
aad iyo aad quality u ah waaysan u arko ilaa aan ka soo degay reportka 2 hours ay la socdaan dad qadarinay siiyeen haddaan guuleystana waxa waaye mahadcelin badan aan u samayn doonaa nimanka miidiyaha jawhar iyo dadkii soo dhaweeyay iyo dadkii oo ka mid ahay hoggaanka u ahay soo dhaweynteeda Ali Talay Cabdi Urbeynta Shabeelle Jawhar Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac